Joining us now is Dr. Robert Murphy. He is a professor of infectious diseases at Northwestern University Feinberg School of Medicine. Good morning, doctor. Good morning. Assalamu alaikum. Ibuprofen. Maxaa loo hadlayaa erayga ibuprofen? Maxay tahay sababta social media erayga ibuprofen loogu dhex wareejinayo? Isbuucan haddii aad qof social media ku badan, waxaad arkaysid dad badan oo u taagan tallaarka COVID-19, carruur yaryar, dad waaweyn oo bejka aad soo rogtaba ku sawiran iyadoo hoosta laga qoray erayga ibuprofen. Saynisyahanno caalamiya ku kala nool adduunweynaha ayaa isbuucyadii u dambeeyey aad kor ugu qaaday hadalhaynta kiniiniga ibuprofen. Haddaba muxuu yahay erayga ibuprofen marka hore? Waa mid ka mid a kiniinada sida caadiga loogu isticmaali jiray xanuunada kala dhanjafka, bararka jirka, iyo xanuunka muruqyada kala goysyada qofka. Damaqa qofka gudaha uu ka dareemo sida jirku inuu guudka ka xanuunayo oo kale. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa iska galay dhanjaf iyo COVID-19 oo sambabada ku dhaca? Saynisyahanno kala duwan oo ka socda caalamka ayaa kor u qaaday isticmaalka erayga ibuprofen, kana calaamadiyey kiniiniga kale, sheegeen inuu door muhiima ka qaadanayo dhanka COVID-ka, iyadoo kayuu loo galay dhakhaatiirta kala duwan, gebi ahaanna dadku ay si weyn ugu baraarugsan yihiin. Waxay kor u qaadeen oo iclaamiyeen dhakhaatiirta iyo saynisyahanada caalamku inuu kiniinka ibuprofen uu aad muhiim ugu yahay dhanka COVID-ka, khaasatan habneefsiga, waxaana cayimeen inuu muhiim u sii yahay dadka uu hore u soo ritay COVID-ku ee cisbitaalka ku jira, kaasoo ka hortegaya inay qofka neefta ku adkaato ama ay ku xidhanto. Waana mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee COVID-ku wax ku dilo muddooyinkii u dambeysay. Oo sidaa dareensan tahay, qofku wuxuu ka cawdaa xilliga uu COVID-ka qabo inay neeftu qabanayso oo naqasku ku dhagaayo, kadibna neef qabatow dartiisa marmar qaar u dhintaba. Waxaanay sheegeen saynisyahanadu inay hore tijaabooyin badan ugu soo sameeyeen xawiyaano kala duwan kiniinka ibuprofen, kuna raysteen oo ay ku bogsadeen wax weyna ay uga tartay dhanka neefsiga, sidaas darteed ay hadda ku tala jiraan sidii loo isticmaalsiin lahaa dadka. Daawadan ayaa mid aad u jaban, muhiimad weynna u leh dadka, maadaama cid kasta ayna haysan lacag, qof kasta ana aanu awoodin inuu dhakhtar caalamiya tago si xanuunkiisa wax looga qabto. Laakiinse ay kiniinkan ibuprofen faa'iido weyn u leedahay dadka danyarta ayaan waxba haysanin iyo dhammaan ummadda kale, maadaama aanu mar walba dhakhtar diyaara iyo qofka lacagu diyaara aysan jirin, uuna dareemi karo hinraaga ama qabsiga neefsiga oo aad ugu sii adkaanaya. Sidaa darteedna waxa ay iclaamiyeen in looga badbaadi karo qalabkii qaaliga ahaa ventilatorka la odhan jiray oo hore lagu soo isticmaali jiray hab neefsiga. Tijaabada ay sameeyeen saynisyahanada waxa ay sheegeen bukaanada in daawada ibuprofen loo raacinayo daawooyinkii hore loo siin jiray COVID-19-ka oo si weyn u kaabaya, marnaba aan laga ilaabi karin iyagana. Ibuprofen, dadka qaar ayaa daawadan hore ugu isticmaali jiray xanuunada ama xaaladaha ay ka midka yihiin kalagoysyada jirka oo aad u xanuuna, dhanjafka, muruqyo xanuunka iyo waxyaalo la halmaala, mana aha daawada ku cusub ee waa daawo macayan oo hore loo yaqaanay, cid kastaana dadka waaweyn iyo carruurtaba ay ka sayso. Waxaana si weyn uga shakiyey dadka ku nool adduunka, kuwaasoo u cayimay in kiniinka loo isticmaali jiray xanuunno kale aanu ahayn kiniinkii saxda ee loo isticmaali lahaa COVID-19-ka. Saynisyahanaduna ay dadka laynayaan oo waddo qaldan iyo jar habaabin ay ku samaynayaan. Ilaa haddana waxaa lagu jiraa baadhista kiniinkan faa'iidada uu leeyahay, inuu yahay mid si dhaba wax ugu faa'iideynaya iyo in kale. Saynisyahanada iyo dhakhaatiirta adduunka ayaa mar walba dhaqan u leh daawadan inay kusoo tijaabiyaan xayawaano kala duwan iyo bahaayiin kala duwan si ay u soo hubiyaan inay daawadanu tahay mid si dhaba u daweynaysa xanuunka ay doonayaan. Waxaanay tilmaameen inay kusoo guulaysteen oo daawadanu si dhaba tijaabadoodii ugu soo baxday aynay tahay tii saxdahayd ee loo isticmaali lahaa xanuunka COVID-19. Ilaa haddana tijaabadeeda ay gacanta ku hayaan dadku si aanay si dhaba u aaminsanayn oo khalkhal badani kaga jiro,
waxaana la sheegay wadamo badan oo Afrika ku yaala in daawo aan loo cayimin ay dadku liqeen koofirka dartiisa una dhinteen. Waxaana WHO oo loo soo gaabiyay World Health Organization ahna urur caalami oo caafimaadka ka shaqeeya uga digeen dadka inay isticmaalaan kiniinno aan loo cayimin kuna degdegin lama haya dhakhtar ay gaadhaan maadaama dad badan oo kiniin iska liqay ay jiraan una dhinteen. Professor Mithal Meha oo ka mid ah kooxda khubarada ee ka socota kulliyadda King ee caafimaadka ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska wuxuu yidhi waxaan u baahanahay inaan sameyno tijaabooyin aan ku ogaanayno cadeymo kala duwan natiijadan inay tahay mid sax oo aan filaynay. Kadib tijaabooyin badan iyo talaalo badan oo ay samayn doonaan wuxuu rajaynayaa inay ka soo saari doonaan natiijo cad. Waxaana ilaa hadda saynis yahanada iyo dhakhaatiirta caalamku ku hawlan yihiin xaqiijinta daawada ibuprofen iyo waxtarka ay ka leedahay dhanka koofurka. Waxaana si weyn u cambaariyay kana soo horjeestay wasiirka caafimaadka ee Faransiiska oo lagu magacaabo Olivier Faran si weyn u dhaleeceeyay inay faa'iido weyn daawadanu leedahay dhanka COVID-19-ka, yidhina waxaa ka fiican oo ka wanaagsan paracetamolka ama kiniinada loo yaqaano paracetamol oo loo isticmaalo dhanka caabuqa horena lagu soo isticmaali jiray. waxaanu ku tilmaamay saynisyahanada adduunka inay yihiin dad doonaya inay dadka dabar gooyaan oo iyaga laftooda aan wax danay iyo heelaha toona ka lahayn xayawaanka iyo dadkana simaya oo sida ay xayawaanka tijaabo ugu sameynayaan dadkana raba inay tijaabo ugu sameeyaan. taasina waxay cabsi gelisay ummadaha kala duwan ee adduunka. waxaana wegeega ugu dambeeya isha lagu hayaa natiijada saxda ee ka soo bixi doonta kiniinka ibuprofen iyo faa'iidada uu ka leeyahay dhanka koofirka. intaana waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkan uga hadlaynay koofirka iyo ibuprofen iyo faa'iidada ay leedahay kiniinkaasi. insha allah wixii dambe ee soo baxana waan idinla soo socodsiin doonaa. waxaanse rajaynayaa haddii aad nagu cusubtay inaad nagu soo biiri doonto muuqaalka inaad laynkarayso lana sii wadaagto asxaabtaada. aad baad u mahadsan tahay.